madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Kraash, wasiir iyo xildhibaano heer dowlad goboleed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ku soo dhaweeyay. Safarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland ayaa ku qotomaa u kuurgelidda xaaladda abaaraha deegaanada Puntland, dardargelinta dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo dhageysiga talooyinka la xiriira dowladnimada ee ay qabaan bulshada Puntland, taasi oo aasaas u ah higsiga madaxweynaha ee Soomaali heshiis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaadan doona sida warka madaxtooyada ka soo baxay lagu sheegay madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culimada, si uu dul istaago xaaladda bulshada Puntland, baahiyaha ay qabaan doorkooda horumarineed ee dalka iyo hirgelinta dowladnimada. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Huruuse iyo wasiir dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Maxamed Axmed Bukhari, la taliyaasha madaxweynaha ee arrimaha federaalka Axmed Cabaas Axmed Dastuurka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo, la taliyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare, iyo agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada qaranka Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u booqday qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.